الله بإذن الله الكريم أبوانا دا الصوماليين إنتي كرتشينيان سفيركو دي إلى النقضة وأن جدقين إنتي ننقاضه مردو وليبا حان ربا أمباسطورة إنان كاقم حد عليو كوغونا أمانو كوغونا الدعيو هوش أدقادو هاي صدادك الصوماليين هذا أمباسطورة أبوانك الصوماليين ووعي قلي وعي قلي إنتي إنا تكدر ستحل إلا طبعا ودن قارية وأمد أي كفانة كران قولها أبوانا دا الصوماليين سيدي دبا saad ogtahay golaha abwaanadu meel kasta oo joogan nin kasta oo xil haya oo abwaana wuxuu ugu fadhiyaa qiimo gaar ah waxaan hubaa in aad shacabka Soomaalida ugu adeegayso si Soomaalinimo ah taas oo ah yaacne abuurka Ilaahay uu u sameeyay dadka hal abuurka marka waxaan ku leeyahay hambaliyo xilkiisa midan ka dhicin mar walba guta Ilaahay ka dhigo aad u mahadsan tahay runtii sharaf ay ii tahay maanta inaan abwaanka abwaanada la joogo baan xirsi dhux wax ma koobi karo dareenkayga waxay ila mid tahay abwaan xirsi dhux gudoomiyaha golaha abwaanada inaan caawin la joogo 1996 markaan kula kulmay abwaanka abwaanada Xadraawi Bushaas markaan kula kulmay ayay ila mid tahay abwaane sharaf bay ii tahay anigu hiilkayga ugu badan waxaan ka helaa runtii abwaanada Soomaaliyeed waxaan xasuustaa iyo shacabka dadka shacabka oo abwaane runtii ma cabsada codkayga aan shacabiga ugu cadgooyay curyaamada aniga u hadlaan cod u nooleyn carabkii masaakiinta aan iyo culimada duubweyn cadligaan kor yeela sidii caalim iyo sheekh waayeel caruur iyo haweenay aan ku caawimay codkayga nugleer uga daran cadawga koodaaye abwaane runtii waxaan mar walba ka helaa abwaaniinta Soomaaliyeed ayaan hiilka ka helaa hadeer ugu dambeysay anigu saa u jiifa Tehran oo lix bilood kula xayirnaa runtii labadii Agoosto intaan labadii bishii sideedaad ayaan waxaan soo celiyay maxaabiis oon muddo lix bilood waxaan kula xayirnaa magaalada Tehran oo cudurkii COVID-19 ku lockdownku nagu dhacay anigoo dibinta faruurta ka qaniinaya oo isla warniyahow war xataa waxaan ma lagu ogyahay abwaane abwaan xirsi dhuuxo ayaa wax ii hiliyay abwaanada Soomaaliyeed iyo weliba halkan fursadan aan uga anoo keligay leh oo markaan xoogaa daalaba baa waxaan leeyahay aniga nina ima dire dabiirkayga ay fara wixii danta guud oo dadkaygu u baahan yahay markaasaan baa waxaan maqlay kalmaan baan dhageystay mise intaan mudnaa iyo intaan u qalmin iyo in ka badanba ayaga abaal balintii gudbiyeen ragaa dadka ku jirto marka runtii waxaan halkan uga hambalyeynayaa abwaan guure iyo tiimka kalmaan iyo radio kulmiye iyo dhammaan abwaanada Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay intii uu maaragtay Nelson Mandela markii 23 sano kabacdi la soo daayay Trafalgar Square 1990-gii anoo hortaagan uu yiri oo kale isagoo u mahadnaqaya dadkii daawaday ayuu wuxuu leeyahay I wish I can put all of you in my pocket and take you back to Johannesburg. Waxaan jeclaan lahaa inaan gidigin jeebka idin ku rito oon Johannesburg magaalada madaxda South Africa aan idin geyn lahaa oo marka aan idin ku marti sooro marka I wish insha Allah bi idhnillah alkarim abwaanada Soomaaliyeed intay ka rajaynayaan safiirkoodii inaan noqdo oo aan gidigin inta inaan qaado mar dhow weliba aan insha Allah idin ku casuumo magaalo aad u qurux badan oo la yiraahdo Dakar magaalada madaxda Senegal iyo 10 wadan oo West Africa oo aan ku matalo shacabka Soomaaliyeed wax weeye 3 milyan aad baan kaaga mahadnaayaa waan xirsiga jazaakumullaah khayr thank you